بسم الله الرحمن الرحيم. سومالان هنا ولا طول مدحويناها تمرد الصومالي لان احمد محمد سيناي هنا ولا ضو مشرح حزبك كلمية موسى بيحي عبدي هنا ولا ضو هاكو ليستو حزبك كلمية انا هاتشرو او هاتشرو ولا ريال ما انت وما انت لو كنت بيسي برنامج بحيادة يو دماغ دبان دقة يو دمان شادك ما انت وحي كتن بأي وحي انو وديار قرارينا دورة شادي دور عشاينو هري اوفل باو حلو بهن يهي كاركيسي او ديارة انو قعنتو بهاشتو قوبتو يكو عودين لحانا او دل چوغو ما انت لقا بلابو الى ما انت دورة شادا شغدا انو قمانينا وحوية ان ادوالي با ميرشي اي كدي وانغا سنايد اي تاكتو يدو كار كيدي عودين تسلتا واح نباتاي مجران واح رابشاي مجران واح اولادي مجران واح افلقاتاي مجران بنابيحي يدولو توسكي وايدا مادين نبات بين لكو عودينينا واحي ندورينا الدوية دا انا نتوسنو ودورشادي سناد اي نقبصنو een nabad in loogu dhacda ee aan lagu murmin ee aan la isku qabsan ee aan la isku dilin ee aan cid ku dhiman oo afrikaba aan ka dhicin dalalkii waaweynaa dariskeena halka Soomaali kasta doorashooyinkoodi wax dhacaya doorashada tani ka soko inaynu kulmiyaa han soo saarayno musharaxeena waxaynu kaloo muujinaynaa dimuqraadiyadda iyo nabadda Soomaaliland taala waxay dariiqay inoo fureysaa inoo ugu fureysaa ciitraafkeena waxay indhaha adduunka iloo soo jeedinaysaa intii inaga sii jeeday inaanay indhaha ka qarsan karaynin dimuqraadiyadda iyo xurriyadda halkan taala waxaan idinku dardaarmayaa qof waliba inuu xil iska saaro oo amniga iyo nabadda haddii ay bedmayo oo ka shaqeeyo isagu iska xil saaro waxa la wixii provocation ama rabsha ee meel kale idin kaga yimaada ha ka jawaabina wanaag baa kaga jawaabaysaan ha ka jawaabina nabad bayn nabad waa inoo wada dan qofkii aan garanayn baan garanayn kaana waynu toosinaynaa waa hagaajinaynaa wax baynu sheegaynaa waa hagaynaa la ficintaa maayno intaas waa intaa waxaan kaloo halkan doonayaa inaan fariin ka diro waxaan maqlayay baarlamaanka Puntland oo yiri sanaag iyo sool doorasho ka dhicimayso maxay ma run bay sheegeen maninka garow joogay leh ceer galab ka dhicimayso doorasho waxaan leenahay afxumo nabadna wax kaaga haysaa colaadna wax kaaga ma turto meel aan waxba ka qaban karaynin ha ka hadlin halkan dadka leh baa leh iyagaa codaynaya madaxdooda dooranaya maamulkooda dooranaya hoggaankooda dooranaya waa dal la wada leeyahay waa dal dimuqraadi ah waa dal loo tartamo waa dal xisbiya ah waa dal aan ku salaysnayn oo ka gudbay maxaan ku raasamay qaybsiga qabiilka ay ku fadhiyaan 20 sannadood ee ay ku bikari waayeen inay dimuqraadiyan one man one vote inay gaaraan waxaan leeyahay reer garowe derisnimada iyo deris wanaaga iyo walaalsinimada iyo nabadda dhowra waa inoo wada dan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.